بسم الله الرحمن الرحيم وحن كصبحنا شركي مدحوينها كونفور قلبيت يرئيس الوزارها ورنتي اي كوود هاد ليين ارنتا دوفانادا يو فتحادها كود عاي افكوي تاسو لباته وين كانتي الرئيس الوزاره وحكم موجي ارنتا انو ادي هاد وحن ياي وحنا كوبالان قاضي شنبغلوكون او دولار in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatooyinka soo gaadhay iyo fatahada sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay waxaan isku dayaynaa arintaas inay degdeg u suuro gasho degdeg loo sameeyo waxa kale oo aan ka baraynaa daadadkaas inay khafiifaan meesha waxa ku jirto kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aanay dib u soo noqon iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahadaha webiga sidaa uu soo fatahayo lagaga hortago oo agagaarkiisa la xiro oo la hagaajiyo baa lagu talagalayaa laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay ee deegaanada soo gaadhay ee dhismayaasha soo gaadhay dhismayaal badan baa burburay baa la yidhi marka ra-iisul wasaaruhu 500 buu ku ballan qaaday sidaan idhi insha allah ilaa berrito waan dhammayn doonaa waanan hirgelin doonaa ila berrito way gaadhi doontaa meesha.